4 years ago, I came to Washington as the only true outsider ever to win the presidency. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa jeediyey khudbaddiisii maca salaameynta ka hor inta aanu ka tegin xafiiska looga arrimiyo dalka Maraykanka. Trump waxa uu yidhi, waxaan sameynay wixii aanu u nimid inaanu sameyno, iyo sidoo kale wax ka badanba. Muuqaal la soo geliyey barta YouTube-ka ayaa waxa uu sheegay in uu galay dagaal adag iyo sidoo kale xiddankii ugu adkaa, sababtoo ah buu yidhi, waa taa wixii aad noo doorateen inaan sameyno. Master Trump ilaa iyo iminka si rasmiya uma aqbalin natiijada ka soo baxday doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka bishii Noofembar ee sanadkii 2020. taas oo uu ku guulaystay John Biden. Master Biden ayaa lagu wadaa in maanta Arbacaha gelinka dambe loo dhaariyo xilka madaxtinimo ee dalka Maraykanka. 2 toddobaad ee u dambeeyey, mudaxileedka madaxweyne Trump ayaa waxaa hareereeyey weerarkii taageerayaashiisu ay ku qaadeen dhismaha Capitol Hill, kaasoo dibadbaxayaashu ay u dhaceen aqalka Congress-ka. Siyaasad ku dhisan rabshad waa weerar lagu soo qaaday wax walba oo aanu ku naaloon jirnay. Haddii aan nahay Maraykanka, loomana dulqaadan doono, waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka ee talada kasii degaya, Master Trump. Madaxweyne Trump marnaba kuma dhawaaqin magaca madaxweynaha isaga bedeli doona saacada kadib ee Joe Biden. Madaxweyne Trump ayaa lagu sameeyey xilka xayuubin kadib markii lagu eedeeyey kicin dadweyne iyo sidoo kale kacdoon, isla markaasina waxa uu wajihi doonaa aqalka senatka ee dalka Maraykanka. Master Trump haddii lagu helo eedaha loo haysto, waxaa laga mamnuuci doonaa in uu isu soo taago amaba uu mar dambe maamulka noqdo xafiis dowladeed. Waa madaxweynihii u horreeyey taariikhda Maraykanka ee 2 mar xilka qaadis lagu sameeyo. Fariintiisana ayuu ku sheegay Master Trump in maamulkiisu uu dhisay dhaqaalihii ugu ballaadhnaa ee taariikhda caalamka soo mara. Madaxweyne Trump ayaa xilka ka degaya xilli uu dalkaasi fara ba'an ku hayo fayraska corona, isla markaasina tirada dhimashada dalkaasi ay gaadhay 400 kun oo qof. Suuqyada saamiga Maraykanka ayaa kasoo kabanaya saameynta uu ku yeeshay xanuunka corona virus. Si kastaba ha ahaatee, dhaqaalaha dalka Maraykanka ayaa la daala dhacaya saameyntii uu ku yeeshay cudurka COVID-19 amaba corona virus. Shirkadaha ayaa bishii December dhimay shaqaalaha, iibka tafaariiq ayaa hoos u dhacay bilihii lasoo dhaafay, iyadoona shaqo la'aantu ay korodhay. Ajendaheennu kuma salaysna midig ama bidix, kuma saabsana jamhuuriga amaba demoqraadiga, balse waxa uu khuseeyey qaranka, taasna waxay la micno tahay daldan, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Madaxweynaha hadda talada dalka Maraykanka kasii degaya Donald Trump ayaa xafiiska looga arrimiyey dalka Maraykanka ka tegaya isagoo haysta qiimeyn dhan 34%, taas oo ah mid aad u hooseysa. The least criticism. Xariirka wasaaradda telefishinka Star, Hargeysa.